assalaamu calaykum. Maxay tahay waddada ugu dheer Afrika uguna quruxda badan ee loogu magac daray Soomaaliya? Wadankee ayay ku taallaa? Waddadan aadka u quruxda badan ee Somali Drive yaa dhisay oo maalgeliyay? Goorma ayaa la dhisay? dhammaan xogahaas oo dhan waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. fadlan haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir kanaalka, like saar muuqaalka, mahadsanid. waddadan quruxda badan ee idiin muuqata waxay ku taallaa mid ka mid ah wadamada Afrika, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Monrovia ee dalka Liberia. waxaana lagu magacaabaa waddadan caalamiga ah Somali Drive. waddadan ayaa ah ta ugu dheer Afrika uguna caalamsan ee dalka Liberia. waxayna martaa bartamaha magaalada Monrovia ee xarunta u ah waddanka. waxay hormartaa xarunta dhismaha weyn ee UN-ka, waxayna isku xidhaa dekedda iyo airportka caalamiga ah ee dalka Liberia. waxay ka kooban tahay ilaa 4 haad oo lababa dhinac tahay, waana waddooyinka ugu bilicda wanaagsan imika waddankaasi. waxay leedahay dhowr buundo, waxay dul martaa webiyo waaweyn iyo harooyin, waana highway qurux badan. dherer ahaan waxaa lagu qiyaasaa 13 kilomitir. waxaa dhisay mid ka mid ah kombaniyada waaweyn ee dalka China. shaqaale badan oo Chinese ah ayaa waqti geliyay, laakiin cid waliba waxay isweydiinayaan waddadan quruxda badan ee Somali Drive, sababta Soomaaliya oo xilligaa burbursan oo ay dhibaatooyin ka taagan yihiin loogu magac daray Somali Drive. waxaa la bixiyay 1970kii, waxaana kala bedeshay madaxweynayaashii Soomaaliya iyo Liberia. xilligaas waxaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaa madaxweynihii Kaligitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. waxa uuna ku bedeshay waddada kale ee loogu magac daray Via Liberia ee dhacda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. waana taariikh fog oo ku saabsan kala bedelasho magac. waddooyinka si la iskugu xidho xadaarad ahaan wadamada Afrika, gaar ahaan dalalkii markaa xiriirka wanaagsan ka dhaxeeyay. dadka u dhashay Soomaaliya waxay isweydiinayaan magacan Via Liberia. sidoo kale dadka u dhashay Liberia iyaguna si la mid ah waxay isweydiinayaan magacan Somali Drive. run ahaantii waa taariikh aad iyo aad u muhiim ah. muuqaalkeen maanta wuxuu intaas ku saabsanaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.